ururka iskaashatada gaadiidada waaweyn ee Toofiq ayaa doortay hoggaan cusub oo ka kooban gudoomiye ku xigeen xogaye. Doorashada ururkaasi gaadiidada waaweyn ee Toofiq oo ka qabsatay Hotel Raymond ee magaalada Berbera waxaa daadihinayay wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, waxaana ka soo qayb galay 45 ergo oo ka kala socday gaadiidada waaweyn ee reer Soomaaliland. Waxaana ugu horeyn bucud aqlabiyada ku ansixiyeen xeer hoosaadka ururkaasi Toofiq oo wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyay, kadibna waxay cod aqlabiyada ku doorteen hoggaankaasi cusub. Gudoomiyaha cusub ee ururkaasi ay doorteen iskaashatada Toofiq oo isaguna ku hadlayay afka hoggaanka cusub waxa uu ballan qaaday inuu si cadaalad iyo sinaan ugu shaqeyn doono gaadiidkaasi. Waxaa loo doorteen madaxdii iskaashatada ururka Toofiq. Waxaanu idin ballan qaadayna inaanu idin kula shaqeyno cadaalad, sinaan, inaanu idin kula shaqeyno. Idinkana waxaanu idinku codsanayaa inaad nala shaqeysaan. Munaasibadaasi hadalla ka soo jeediyay gudoomiyihii ku meel gaarka ahaa intii doorashadaasi loo diyaar garoobayay. Shuruucdii iyo wixiina kala hadli lahaa iyo doorashadii xaq ahayd ee xalaash ahayd ee aynu ugu talagalay in aynu waxqabadkeenna ku muujino annagana loo higmaday, alxamdulillah waa taas suura gashay. Agaasima waaxeedyada wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxay la dardaarmeen hoggaanka cusub ee la doortay. Anaga roolkiigu waxa weeye in aan ururada iskaashatooyinku aanay burburin, laakiin wixii aanu la qaban karno ee aanu ka taageeri karno aanu ka taageerno oo wax kala qabanno. Rabitaanka wasaaraddu waxa weeyaan inaad la timaadaan gaadiid tayo leh oo tiro leh oo qaban kara adeega ummadda u baahan. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka Cumar Sayid oo iyaguna gunaanadkii munaasibaddaasi ka hadlay shahaado sharafina guddoosiyey guddidii ku meel gaarka ahayd ee sii maamulaysa ururkaasi Toofiq muddadii doorashada loo diyaar garoobayay. Laydin higmaday si cadaalad ku dheehan tahay iyo walaaltinimo iyo shaqo wanaagsan inaa ugu adeegtaan iskaashatada gaadiidka ee maanta karaamada iyo sharafteedii samaysay idin dooratay ayaan iyaga leh si cadaaladana ku maamushaan baan lehay inay horumar xaalad ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa in arrintaa aynu innagoo gacmaha haysaysana ka dhabaynay. Runtiina maanta marka doorashadiina la daawado shalayna waxaan nahaydeen qolaysaasi toos saxaafadda isugu jawaabaysa. Maantana insha allah waxaan rajaynayaa iskaashatooyinka Soomaaliland oo dhan inay ku dayan doonaan xeerkiinuna uu noqon doono xeerkii ugu dambeeyey la ansixiyo inaan noqon shalayna ahaydeen qolo aan dib u dhacday. Maantana aad tihiin iskaashato horumarta. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.